naadigu waxaan aaminsan yahay company sadexdeeda mid ugu jirta qandala oo la yiraahdo basaasin goobo baan halkaan imi waxaa naga qabsaday dagaal annaga iyo qoladii daacish miinay noo dhigeen dabadeedna markii aanu miinada kuleynabay khasaasul kusoo bilaabeen waan iska caabinay khasaare aan kuu sheego toddoba nina muxuu ahayday maydkood waana noqday hoodina waanu haynaa kuwa muxuu ahayday khasaarahaasa muxuu ahayday yaga gaaray annaga saddex nin baa muxuu ahayday naga dhaawacmay oo dhaawac fududa laakiin sidaasuu ku bilowday marka miinada idiin dhigeenna mid dhulka ay ku aaseen bay ahayd mise mid kaloo qarxiyo oo baabuur ay ku jiraan maya mid dhulka ay ku aaseen ba miino meel maarata wadadu isaga soo yara dhawaato aan meelna gaadhigu uga bixi karin bay miino ku aaseen waa gartay magaaladan sideed rabtaan inaad u qabataan ood u abaartaan bal haddii intaad nooga sharixi karto kolley waa arrimo military arrimo waa arrimo military laakiin de waxaa naga go-an si kastaba aanu ku galle iyo taatiig noo qarsoonba waxaa muxuu ahayday aan hubaa afar iyo labaatanka saaci soo socda inaan magaalada muxuu ahayday aanu kaala soo hadli doono haddii ilaahay ogolaado waa gartay nimanka magaalada jooga awoodoodu intay la-eg tahay warar khilaafsan baa ka soo baxaya tira go-aan ma hayno laakiin de awoodoodani ma jirto marka idinku kolley xog waad haysaan maxaad kala kulanteen ma soomaali unbaa nimankani ma ajaanibaa ku jirta cududoodu maxay ku hubaysan yihiin ilaa maanta kuwaan aragnay wada soomaali bay ahaayeen oo muxuu ahayday soomaali bay ahaayeen ajaanib kuma aana arag de hubka hubfuduud bay muxuu ahayday bay ku hubaysnaayeen deriga muxuu ahayday bkmka loo yaqaano baasuuka iyo muxuu ahayday ak-47 saddexdaa qori bay wateen waa gartay bal idinku ciidamada aad ka kooban tihiinna wax yar iga sheeg annaga waxa weeye ciidanka aan muxuu ahayday hadda aan gudoomiye gobol ahaan aan la socday waxa weeye waa ciidan daraawiiska puntland ah iyo ciidan muxuu ahayday marinska puntland ah iyo ciidanka muxuu ahayday bsf saddexdaa ciidanba intaa saddexdaa ciidan baanu nahay waa gartay marka qorshihiinu muxuu yahay haddiiba aad magaalada qandala ka saartaan nimankan daacish qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan muxuu ahayday aan magaalada xorayno oo dadkii muxuu ahayday magaalada deganaa ay cawdigu kusoo noqdaan kuwa laga wada dhacay qof muxuu ahayday dadkii deganaa caawa ku nooli ma jiro inaan dadka magaaladooda u xorayno dabadeedna waxa weeye wixii naga baxsadana dib aanu u doono waa gartay marka nimankan maleeshiyadan daacish ka tirsan meesha ay ku xoogaysteen oo ay isku ku tababarteen oo ay ku hub urursadeen oo ku rag urursadeen oo weerarka ay ka soo qaadeen waa halkee kolley qandalo ma ahayn meel kaley ka yimaadeen taas maxaa idinka qorshaysan waxa weeye daacish waxa weeye waa garab ka gabay al-shabaab iyagaa marka muddo waxa weeye isaga joogay oo maxaa yahay dagaalamayay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibtaa middaanu eegaynay way kala noqdeen intiibaa muxuu ahayday awood yari nagu samaysatay mana filayo muxuu ahayday haarun oo awoodda daacish uu ku leeyahay ee degmada qandala ku sugan ee gobolka bari awood xoog leh oo muxuu ahayday waxyeeli karta muxuu ahayday ummadda soomaaliyeed iyo degaankaa degmada qandala inay tahay ma qabo waana muxuu ahayday waana idin inasgaraynaynaa waxa weeye dhammaan waa la kaga waafiya laga qabanaya laakiin dadku waxay leeyihiin idin dhaliilayaa maxay maamulku sugayeen inta nimankan ay awoodda yeesheen isdhigasho ama hagrasho ayaa jirtay oo maamulku waa isdhigtay ama maxaan ku idhahda uma diyaarsanayn saasaa la leeyahay xaruntaasi waa been waxa weeye niman gorilaayo buura dul saaran oo hadba buur muxuu ahayday dhulku gobolka bari muxuu ahayday ama degmada qandala waa dhul buuro leeya boosaaso ilaa qandala waxa weeye buur baa xirta oo buuraha goliski baa mara buuraha dushooday muxuu ahayday saaraayeen oo hadba muxuu ahayday karin iyo meel ay ka dhacayeen waxay ahayd inaanu ogaano meel ay isku uursadeen ama awooddooda isugu geysteen maantayna noqotay in la helo inay meel awooddooda muxuahayday mucayina oo la yaqaano in awooddooda isugu geysteen waana tan maanta maxaaya hawshadu socoto waa gartay marka haddaan su-aasha ugu dambaysaba ku weydiiyo ma qandalo unbaad rabtaan inaad ka qabsataan mise waxaad rabtaan maxaan ku idhahdaa xididkooda iyo jiritaankooda inaad maaragtay aad dhintaan wiiqdaan awooddooda waxaan rabnaa inaan awooddooda wiiqno qandalo muxuu ahayday ka qabsadkeedu micno ay samaynaysaa mid haddaanu qandalo xorayno oo aan ka soo baxno ama ciidan kaga tagno oo degaan badan oo muxuu ahayday badan bay qandalo xakuntaa oo ugu yaraan afar iyo toban saac lix iyo toban saac loo kala socdo degmada gudaheeda aanu kaga tagno de waxaanu qabayna ma jirto waxa weeye xididkooda aanu maa sinayna haddii eebaydmo
muhaajiray dana badan oo israajiciidameed baa muhaajiray haruun aan wadanaa kuwaasaana insha allah kuli doonaa.